aan kala hadlayaa dawladda ee Soomaaliland ee Hargeysa cabrunta xoog leh ee gobolka iyaga saaran waay ay u saaran tahay xaal sameeyay waxa weeye xaaladda waxa la xiray TV-gii Rayo kaasoo aan wax ka duwan xayda ka soo baxay wixii gobolka laga hadlayo iyo isboortiga ay dhalinyaradu ka daawanaysay lagu soo saaray live-ka yaa ka socda meesha wax ka duwan ma sameeyin taa waxaan u arkaa cabraad gaara oo dalkan lagu kicinayo xasaasiyad lagu kicinayo anagu hadaba anigoo ka turjumaya hooyooyinkii gobolka mana ogolin inamadayada inay dibadda loo soo saaro inamadayadu inay mudaharaadyo dhigaan in cabrin loo geysto saxaafadda iyada madaxa bannaan iyo inta gobolka ka koobanba taa qalad weyn baan u arkaa waxaanan u arkaa in dhalintayada iyo dadkayaga lagu hokacayo inay dambiyo galaan inay cadhoodaan oo la kiciyo taas oo ka tarjumaysa oo calaamadihii berigii ay dowladdiisa yarbeer ku dhacday ay hayday lix dhuxul jiray ee laga cadhaysiin jiray ay dhalinyaradii la xidhay waxay sameeyeenna ma jirto qaladka annagana laga daayo ayaan dowladda Soomaalilana leenahay cidda ka socotana inay kala xisaabtamaan baan leenahay iyo waxay ku dhacday taasi ha noogu dambayso cabraada ha lagu daayo haddii ay cabraadaasi sii socoto annaga hooyooyina ayaa soo baxayna wixii aanaynu ogolayn ee xasaasiyad jirto ee dalkayaga lagu samaynayo mana ogolin kama waanan ka soo horjeednay haddaan haweenkiinahay tu taaka badan ba imano halkaa dhalinyarta ka arkaysaan hooyooyinkii ba soo baxaya cabrinta lagu hayo gobolkan awdal khaas ahaan hadday tahay saxaafadda iyo haddii ay tahay wax kasta oo maaragtay TV-ga waxa xalay la xiray TV-gii lokalka ahaa ee sportiga iyo laga daawo barnaamijyada yar caynkaas ay ka dhalinyaradu ka daawadaan wax alla wax dambi u galayna ma jirto salaadiintuna meel walba way ka hadlaan dana hoogayna ka hadlaan wax khalad ah ay ku hadleen ma jirto wax waajib ay ku hadleen maxaan ku yidhaahdaa in aflagaadana may sameynin waxay ahayd waxa laga tashado oo waxaa dib looga noqdo oo dawladdu sidaha ka daysa oo kelihaata ah wax la isku qabsado oo TV loo xiro ma aha ama saxaafad loo xidxiro oo loo caburiyo marka taa waxaan u arkayaa in caburin gaar ah lagu hayo gobolkan awda oo dawladdu doonayso in la kiciyo in dhalinyarada la kiciyo in haweenka la kiciyo in qas la sameeyo ujeedada ay ka leeyihiinna ilaa imika ma garanayno ee qaska iyo dhibaatada ay ka helayaan marka waxa weeyaan dib ha uga noqoto cidii ka dambeysay ma ogolin in la nacaburiyo waxa weeyaan ra'yiga iyagaan dhiibanaynaa salaadiintayada hadlaysa wixii annaka dhib nagu ah waanu ka hadlayno ra'yiga iyagaan ka dhiibanaynaa xaq baananu leenahay sida ay gobollada kale xaq ugu leeyihiin xaab awdal un dusha ka saaray calaamada su-aalka waxa weeyaan waxaan intaasaan kaga baxayaa waxa weeyaan dib ha looga noqdo hana laga fiirsado arrinkaasi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu almafirid kuna hadlaya magaca haweenka gobolka reer awdal magaca civil society-ga waxaa maalmahan dambe aada mooday inay aada u soo xoogaysatay cabburin lagu hayo gobolka awdal guud ahaanba gaar ahaanna iminka waxay aada u saarantahay waa saxaafadda saxaafadda madaxa bannaan xor ayay u tahay inay soo tebiyaan ra'yiga dadweynaha salaadiinta cuqaashu waxay matalaan waa dareenka dadweynaha dareenka dadweynaha ayay matalaan kana hadlaan wixii ay dadweynuhu rabaan ama ay ummadoodu rabto ummadooda ayay ka turjumaan salaadiinta Rayo TV habeen hore war baa laga soo daayey markuu warkii ka baxay xalayto waxaa la yidhi ha la xidho maxaa lagu xidho Rayo TV sameeyey Rayo TV waxaan home cable TV Somaliland TV ama saxaafadda madaxa bannaan oo dhammi soo daynin ayuu soo daayey waxaanu doonaynaa inay dowladda Somaliland ee Hargeysa joogta ka jawaabto su-aalaha waxyaabaha aanu tabanayno oo dhan maxaa saxaafadda iyada culayska loo saaray waa number one number two salaadiinta iyadu hadday hadasho oo ay ra'yiga dadweynihii fikradihii dadweynaha ay ka turjumeen oo ay maxay tahay soo gudbiyeen maxaa lagu haystaa Rayo salaadiintii baa ka hadashay Rayo miya waxaanu aada uga codsanaynaa annaga oo
aan dadkayaga la kicinaynin oo aan dumar kala kicinayn oo aan dhalinyarta la kicinayn oo aanan diyaar u ahayn qofna inuu rabshad wax naga noqdo qofna uu naga dhinto waxaanu si nabadgelyo ugu codsanaynaa dawladda Soomaaliland ee Hargeysa joogta inay waxyaabo badan ee dadka reer awdal tabanayaan ay ka jawaabto oo aanay is dhaga marinin si kastaba ha ahaato haddaanu nahay anagu haweenka waxaanu marka hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaynaa inaad ka qaadaan culayska aad ku haysaan saxaafadda gobolka awdal war haddii la soo daayo waa inuu wariye xidhnaado war haddii la soo daayo waa in TV xidhnaado war haddii la soo daayo waa in qof journal wuxuu qoran la xidho taasuna maaha xaq annagu oo ku hadlaynaa mar kale oo haddana aan maxay haytay weliba jecel si nabadgelyo leh inaanu u hadallo oo la nooga hoos qaada hadalkayaga haddaadna ignoor garaysaan waxaa iman doonta oo mar labaad tan oo kale ay dhacdo waxaa iman doonta in waxaan wax ka weyna ay dhacaan marka annagu si nabadgelyo ah xal ku raadinayna waxaan doonaynaa inay dawladdu ka fiirsato culayskan ay ku hayso iyo caburintan ay ku hayso iyo caqabadan ay ku hayso wariyeyaasha madaxa bannaan iyo bahda saxaafadda wasalaamu calaykum.